kulanti wanaagsan daawadayaal waa suldaanka t v o kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambey arrimaha itoobiya qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn hubkii ugu xoogganaa oo u socda jabhadaha itoobiya oo gacanta lagu dhigay hubkaasoo ka baxay magaalada adis ababa ee dalka itoobiya isgaarhsiin ayaa ku jirtay iyo sidoo kale raadiyaalka gacanka waxaana wararku sheegayaan inuu u socdo si gaara jabhadda oola ma waxaa jira xubno ka tirsan xukuumadda abi oo la shaqeeya jabhadaha itoobiya warbixin ku saabsan meesha hubkaan laga keenay iyo agabkaan ciidan ayaan kuu soo gudbi doonaa safaaradihii reer galbeedka ku yiilay magaalada adis ababa oo wararku sheegayaan in rokorontola-aan loo xiri karo sabab saddex maalmood ayaa lasoo warinayaa in korontada ay ka maqantahay caasimada adis ababa walaacii ugu xoogana ooy muujinayaan safaaradaha reer galbeedka ku yaalla caasimada etoobiya abiy oo ku faanaya in korontada uu gaarhsiin doono dalalka diriska l xili caasimaddii ay ka maqantaha korontoda warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa waxaan sidoo kale eegi doonaa dhaqaatiir aqoon-yahanno iyo barafasoore ayaa jabhadihii ku biiray sababtu maxayta jabhadda amxaarada ee faan waxaa laleeyahay waxaa ku biiray aqoon-yahanadii ugu badnaa abi oo barafasoore ay ku jiraan sababtu maxayta ma waxay dhisanayaan maamul gaara ma hubka ayay dhigayaan mise qorsho kale ayay damacsan yihiin waxaan sidoo kale kuusoo gudbi doonaa dhaqaalaha itoobiya dhulka sii galaya iyo lacagtii birtoo suuqa kasii baxaysa xilli doolarkuu kusii xoogeysanaya gudaha itoobiya waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa warbixinno kaleo ku saabsan duqeymaha dadka rayadka oo faraha kasii baxaya iyo sidoo kale hayadaha qaramada midoobay ee xuquuqda dadka rayadka u doodoo ku dhawaaqaya inaan indhaha laga qabsan karin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee duqeymaha xooggan ka fulinaya iskuullada iyo goobaha waxbarashada iyo sidoo kale goobaha cibaadad qodobadan ayaan ku qaada dhigi doonaa muuqaalkan daawadayaal gaarsiiya dadka soomaaliyeed si ay kuula daawadaan warbixinada dowlad deegaanka soomaalidana warbixin ayaan kaaga hayaa iyo sidoo kale ururkii onolef oo ku dhawaaqaya go-aan aada u weyn soo dhawaada waa jimco siddeedda bisha nofembar labada kun afarilabatan qodobkeena koobaad caasimada adis ababa ee dalka etoobiya waxaa ka baxay hub u badan raadiyaal iyo rasaas iyo sidoo kale qoryaha ee aka forty seven iyo sidoo kale qoryaha kaloo waaweyn ilaa wax u gaaraya ayaa la leeyahay kun iyo dhowr boqol oo xabo tirada guud marka laysku wada daro baabuur markaasi waday ayaa ka baxay caasimada etoobiya ee adis ababa waxayna ku sii jeedeen jabhadda orommada ee oola su-aashu waxay tahay caasimadda waxaa ka taliya dowladda etoobiya oo gacanta ku haysa sidaey ku suuro galaysaa hub inta laga qaado caasimada adis ababa in jabhadda la geliyo loona geeyo intuusa ka soo dega hubkan sida warbixintuu sheegaysa waxaa jira mas-uuliyiin abiy aada ugu dhow iyo xukuumaddiisa garabna kala shaqeeya dhinaca kalena kala shaqeeya jabhadaha ka dagaalamaya itoobiya oo muqallasiin ah oo u kala gudbiyo hubka xitaa wasiirraha ku jira sida warbixintuu sheegayso iyo rag la taliyaala oo kasoo jeeda oromada kuwaas oo ka mid a muqallasiinta u kala gudbinaya dowladda dhexe etoobia iyo sidoo kale jabhadda oola oo maalmahaan wacdaro ka dhigaya gobolka oromiya hubkan ayaa la qabtay waxaana a markaasi lagu qabtay xuduudda caasimadda adis ababa isagoo kasii baxaya habeen madow saddexda habiinnimo xilli uu kusii jeeday gobolka oromia gaar ahaan jabhadda faan hubkan ayaa la leeyahay waa mid laga soo saaray warshadaha etoobia iyo sidoo kale agab kalo ka yimid dalka dibadiisa wallow aan la xusin meesha uu ka yimid agabkan aba wadanka laga keenay sidan ku sheegna wararkeenni hore warshadaha hubka soo saare ku yaala gudaha dalka etoobia cid lagu hubay ayaa lalaya hubkii muqalasiinta ayaa laga iibinaya marka si dhaqaalo looga sameyo jabhadihi ayaa laga iibinaya inuu gacanta u galo aya muqalasiinta markaasi la shaqaynaya jabhadaha ay ka sii iibsanayaan waxaana loo markaasi loo badinayaa hubkan in laga soo saaray warshadaha etoobiya sida warbixintu sheegayso kaas ayaana kusii jeeday gobolka markaasi orommada ee oromiya siday hadda muujinayaan wararkii ugu dambeeye gobolka orommada jabhadda orommadu maalmihii ugu dambeeyey waxay qaada tallaabooyin waaweyn tallaabooyinkaas ayaa la soo warinayaa inay dhaliyeen khasaaro dhimasho iyo dhaawacah iyo sidoo kale isku dayo xooggan oo suurtagal ka dhigaya in arrimahaasi ay noqon karaan kuwo culeeskooda leh wallow aan la ogeyn siday wax noqon doonaan warbixintu waxay intaasi ku daraysaa ciidanka usii gacan galaya jabhadda inuu ka xooggan yahay ciidamadii hore ciidankii militariga ayaa ku dhawaaqaya inay isdhiibeen laakiin waxaa la leeyahay ciidanku waxaba la shaqaynayaan ururada jabhadaha waxayna <muchayne> isku dhiibayaan jabhadaa iyagoo markaasi qorshahoodu yahay inay barbarkooda ka soo dagaalamaan horey waxaan ugu sheegnay wararkeennii hore dhowr kun oo askari inay sidoo kale isku dhiibaan ya... jabhadda fan iyo sidoo kale jabhadda oo labadaba taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in ciidankii milatarigo ay ku biirayaan kadib markii afar bolood ayse mushaar qaadan mooralkoodii uu jabay dagaal ahliga dhexda loo geliyey kii tigreega markii laga soo baxay kii amxaarada afka loo geliyey kii amxaarado socda kii ormada afka loo geliyey yacnii dagaal maba joojin ciidanku maalintii la magacaabay abiy iyo maanta taasi waxay ka dhigan tahay inaysan hadd u suura geli karin <simitation> siday muujinayaan <simitation> iyagu inay sii dagaalamaan oo ay abiy sii garab siiyaan waxayna ku dhawaaqeen inaysan u suurageli karin rajada iyo rabitaanka ra-isal wasaare abiy dhinaca kale hayadaha qaramada midoobey ee xuquuqda aadanaha u dooda ayaa ku dhawaaqaya in xitaa diyaaradihii ay beegsanayaan masaajidadii goobihii cibaadada kiniisadihii ee goobihii waxbarashada konton iyo dhowr qofood ayaa hadda la diwaan geliyay oo hay-adda u n h c r ay markaasi soo bandhigtay ku sheegtay in lagu xasuuqay gobolka muxaarada arrintaasina ay tahay arrin ka baxsan xeerarka dagaalka in dad shacaba iyo xarumo cibaado iyo xarumo waxbarasho la beegsaana ay tahay go'aan halistiisala siday ku dhawaaqeen taase waxay ka dhigantaha inay suurtagalta isbedeladu inay berri ka maalin dhici karaan iyagoo ka xooggan sidii hore wallow aan hadda la xusin aragtida laga qabo qodobkan waana go'aano culculus siday muujinayaan warbixinnada dhinaca kale markaan eegno caasimadda adis ababa waxaa laleeyahay safaaradihii ayaa laga cabsi qabaa in la xiro dhowr sabab daraaddeed saddex sabab ayaa loo nisbaynaya in safaaradu ay xirmaan waliba kuwa reer galbeedka ayaa ugu badan kuwa walaaca muujinaya ko amni darro iyo in jabhaduhu ay berri soo geli karaan caasimadda adis <muchos> ababa waa qodobka koowaad oo suurtagal kaytaa in loo xiro safaaradaha labo korontadii oo saddex maalmood ka maqan caasimadda adis ababa xilli abi uu ku faanayo in koronto jaban uu sii doono dalalka diriska waa qodobka labaad safaarada ayaana ka maqan waxa ka maqan korontadii guud ahaanba qodobka saddexaad waxaa laleeyahay waxaa jira shirar safiirada fadigoodu yahay adis ababa ay yeesheen oo abi ay ugu soo jeediyeen inuu isbeddel ku sameeyo aragtida hadda uu ku duullaan tegay arrintaasna dhaga ayuu ka fureysta waana qodobka saddexaad oo suurtagalka tah inay go-aan gaaraan wallow weli aysan go-aan gaarin waa suuragal ayaa leeh dhinaca kale amxaaada waxyaabaha layaab kale laga diwaangeliy waaa ka mid a waa ku biiraya yn horay hadaan u ogeyn ciidamo mltari goosanay oo hubka gla oo isdhiiba hadda waa isdhiibaa brofeoadii aqoonyahanadii dhaqatiirtii iyo dadkii markaasi eehogaaminta etbia aybta aah xubn ma-uuliio iaa hore soo abtay ayaa ku jira dadka isdhiibaale oo u gelaya jabhada an qorsahoda marka aan yacni dagaalku uusan noqon mid jabhadeed oo kaley laakiin mid siyaasadeedna lagu daro hadda laba dhaktar laba brofesor iyo saddex aqoonyahan lix qof ayaa ku biiraa lale waa toddoba qof ayaa ku biiray jabhadda faano sababtana waxaa lagu sheegay inay wax ka bedelayaan aragtida dagaalka hadda inay xoojiyaan qorshahoodana uu yahay sidoo kale in la ballaariyo aragtidii hore la qabay ee lagu dagaal tegay waana sababaha ugu waaweyn ee suurtagalka ka dhigaya in dagaalka wiji kala yeelan karo yani uu kasii xoogeysan karo meshii hore sidoo kale waxaa laleeyahay jabhadda muxaaradu waxay hadda aaminsan yihiin dagaalkan inuusa sii soco karin sabab laba sabab daraaddeed yacnii waxaa la burburiyey goobihii magaalooyinkii waaweynaa warshadihii aabayaaha dhaqaalaha yani waay doonayaa marka inay dibudhisna sameeyaan sida hadda tigreego kale dagaalkana uu ka sii socdo goobihii laakiin inay helaan taageero waa mast sababtay tahay waxaa hadda taauleaa qurbo joogta dalaal hoosoo taageeraya iyo sidoo kale in iyagu ay si gaara ula wareegeen warshadihii dowladda federaal etobiya aylahe ku yilay gudah gobolkooda halkaasna ay ka bilaabeen dagaalkooda iyo sidoo kale inay sii xoojiyaan qorshahooda taasi waxay ka dhigan tahay mid suurtagal ka dhigaysa inay dabada la galaan berri ka maalin dalal waaweyn oo taageeraya dhinaca kale markaan eegno waxaa warbixinnadu ay intaasi ku darayaan in sidoo kale ay jiraan e magaalooyin horleh oo qorshahooda uu yahay aba qorshaha ugu jirto inay la wareegaan sida caasimadda bahardaar oo hadda la leeyahay waa iishuu-ga ugu weyn ay qabaan amxaarad inay gacanta kusoo dhigaan kadibna inay ku dhawaaqaan dawlad gaar ayaa suuragalada dhanka kale markaan eegno deegaanka soomaaida waan eegi doonaaye dhaqaalihii etoobiya ayaa dhulka sii galaya gaar ahaan lacagtii birta suuqa ayay kasii baxaysa doolarka ayaana kusii xoogeysanaya qiimaha lacagta birta lagu sariifo ayaa dhulka galay bishaan iyo bishii horeba isbedele xoogan ayaana ku yimid sababtan waxaa lagu sheegay dagaaladuna inay saameeyeen siyaasad xumada abii iyo dhaqaale xumada etoobiyana inay saameeyeen iyo sidoo kale in wasaaraddii maaliyaddu ay xal u weysay arrimaha lacagta doolarka ee kusii faafaya gudaha etoobiya markii hore cotoroban ayuu ka ahaa doolarku laakiin hadda sarifka ayaa cirka galay markii la ogolaaday in laysku bedeli karo labada lacagood arintaasi ayaa noqotay arrin kaleoo culeyskeeda leh siday muujinayaan warbixinnada hadda soo baxaya iyo wararka xooggan ee ka imaanaya dalka etoobiya dhinaca kale mucaaradka itoobiya ayaa ku dhaliilaya abi siyaasad xumadiisa hay-adaha xuquuqda aadanaha itoobiya ayaa iyagu ku dhawaaqaya in markaas la biraynayo dadkiioo la gowracayo gobolladii duqaymihii ka dhacayay dadweynihii ay markaasi noqdeen kuwa keebla yuurara oo walaac muujinaya weerar ay fuliyeen jabhadda xoraynta oromiya ee oola oo markaasi mid adis ababa ay u aqoonsan tahay argagixisu ayaa laleeyahay waxa uu noqday midka ugu xooggan ee laga fu laga fuliyay galbeedka gobolka shawa la yihaado ee markaasi ka tirsan gobolka oromiya ugu yaraan konton iyo laba ruux ooy ku jiraan mas-uuliyiin degmo ayaa la dilay macalimiin ischuol ayaa la dilay sidaan ku sheegno wararkeennaba xaaladda aaggan ayaana hadda ah mid kacsan waxaana la leeyahay waxaa suuragala in hogaanka ee gobolka sidoo kale arintaas loo soo xiro sida abi uu amraba tirada dadka markaasi ayaa sidoo kale la afduubanaya ayaa aada u sii kordhaysa habiin walba tarab tarab aba koox koox ayaa dadka loo afduubanaya lacag madax furasho ayaa la weydiisanaya dabadeed markii lacagtaasi ay bixiyaan waa la dilayaaba oo xitaa ma la sii daynaya haddii lacagtaay helaan ilan xogtaay bixinayaan arimahaasi ayaa ah أريمة مركز يوسف وتسارى قبل كي أبي وكسر جدي أودنا كلها أرمي أو أه قبل كا أقول ضد كبدن يتوب يا أيات ثانية الله بدكم سدادي تبنكي وحكا لك عضونا أي ودان جب هذا أولا يدو وده هذا لنا بدأ يكون جل درسين أنا يلا جلنا دولة يتوب يا قبل كان أرد عبر تماها ضل كي يتوب يا إسلام كان أي كهر رئيسين عاصمة أي وح هري علاضب بدن أو أي كم ديهين إسقاب قبس السياسات مرن دولات jahwareer qoomiyadeed iyo sidoo kale isku haysashada dhulka ururka oola waxa ay dowladda etoobiya ku eedeysay inay soo abaabuleen xasuuqyo taasoo jabhadu ay markaasi beeniyeen iyaguna ay ku tilmaameen waxaa xasuuqa geysanaya inay yihiin diyaaradaha dowladda federaalka etoobiya mas-uuliyiinta dowladda ayaa iyaguna lagu eedaynaya inay wadaan sidoo kale oloolo ka dhana jabhadan iyo haybso taasoo lagu hurinayo colaadda orommada abi wuxuu doonayaa inuu iska horgeyo amxaarada iyo oromada laakiin way diideen guud ahaanba way u suurogeli weysaa lale awoodda oola ayaa lagu qiyaasaa dhowr kun oo raga sanadkii labada kun siddeed iyo tobankii ayay kor ukacday sanadihii u dambee ayaa sidoo kale la leeyahay awood xoogan ayay la soo baxday inkastoo dadka indhe indheeya ay aaminsan yihiin in markaasi aanay ku filnaa doonin eabaabulkoodu laakiin ay u baahan yihiin garbo ay ku duulaan berrika maalin inkastoo dagaalkii arxandarada ahaa ee labada sano ka socda gobolka waqooyi ee tigreega lasoo afjaray bishii nofembar ee abda kuanii waxa weli socda etoobia colaado ka jira gobolka mxarad halkaasoo bedelay gobolkii markaasi tigreeg dhinaca kale ciidamada etoobia ayaa sii kala soocmaya isbahaysiyada ayna ku kala biirayaan waxayna kala guranayaan sida warbixintu sheegaysa hubkii kumanaan qof oo rayada ayaa sidoo kale ku jira xeryo kumeelgaara oo ku yaala gobolka amuxaarad halkaasoo ay ka socdaan kacdoono hubaysan oo ka dhana dowlada etoobiya maalintii arbacada ee lasoo dhaafay ayaa ha-adda amnesty international soo saartay warbixin aada u dheer oo ay ku sheegtay waxaa ka socda gobolka amuxaarad inaan indhaha laga qabsan karin laga soo bilaaba bishii abriil ee sanadkii tegay uii dowlada federaalku waxay dagaal kula jirtay jabhada faana oo ah maleeshiyo is-difaaca oo muddo dheer lahaayeen qoomiyadda maxaarada taniyo laba markaasi markii labaad ugu waa qoomiyada labaad ee uga tirabada dadka etoobiya ah bishii sebtembar ciidanka federaalku waxay gobolkan oo dhangeeyeen ciidamadii ugu badnaa oo awoodleh ciidankii saddex garab ayay noqdeen kuwo isdhiibay kuwo la dilay iyo kuwo dib u soo cararay kadib markii ay xamili waayeen dagaalka tooska ee dhulka ee markaasi jabhada fano ay kula jirtay dowladda etoobiya qodobkeenna ugu dambeeya deegaanka soomaalida maxaa ka cusub sidaan wararkeenna hor aan ku sheegnay khilaaf xooggan ayaa ka dhex jira mustafa moxamed cumar cagjar iyo hogaamiyaha etoobiya keligiisna ma ahan ayaa la leeyahay oo abiy amarkii uu bixiyo ahayd siyaasadda in laga dhaqangeliyo ismaamulada etoobiya ayaa laleeyahay way socoweysay ismaamuladiina dadka ay soo xuleen oo loogu talagalay inay ka qayb galaan shirka wadatashiga qaran ee etoobiya ayaa ah dadan aragtida abii aan xambaari karin sida warbixintuu sheegayso waana meelaha ugu waaweyn oo khilaafku ka taagan yahy wixii ku soo kordha daawadayaal dibaan ka faahfaahi doonnaa oo waan idiisoo gudmi doonnaa inala jooga qaybtan halkaan ayaan ku soo gebagabaynaya nabadgelyo